maxaa sababay inay Soomaaliya la gasho dawladaha Itoobiya iyo Imaaraadka heshiisyo qarsoodi ah iyadoo sheegaysa inay xadgudub ku yihiin madaxbanaanideedana ay si cad uga hortimaado heshiisyada ay Soomaaliland la gasho wadamada tan muran dibadda keenay wajiyada dhabta ah ee diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo heshiisyada qarsoodiga ah ee ay la galaan wadamada Itoobiya iyo Imaaraad ayaa ka dhex bilaabmay baarlamaanka iyo xukuumadda iminka talada haysa ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanina waxa ay muujinaysaa mas'uuliyiinta Muqdisho ka arrimiya inay si cad uga soo horjeedaan horumarka iyo nolosha shacabka Soomaaliland warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa muran iyo khilaaf ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka iyo xukuumadda iminka talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha iyadoo fadhigii maanta ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ka soo qayb gali waayeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan xildhibaanada golahaasi ilo waladii xuquuqaal heshay ayaa sheegaya inay fariimo u direen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda xildhibaanadan maqnaa kuwaasi oo lagu amray inay baaqsadaan waxana ay ahaayeen xildhibaanada sida gaarka ah u taageersan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxana baarlamaanka yilay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano tiro badan kaasi oo ay ku doonayeen heshiisyada ay Soomaaliya la gashay wadamada Itoobiya iyo Imaaraadka ee aan la horgeynin baarlamaanka hase yeeshee iminka dhaqangalka ah ee ay dawladuhu danihii ay lahaayeen ka gaareen shuruucda Soomaaliya ayaa ah la joojiyaa bannaan la jiifiyaa bannaan waxaana hogaamiya hadba ninka talada haya ee markaasi madaxweynaha ka ah dawladda Itoobiya oo cadow looga dhigayo dadka reer Soomaaliland si loo baajiyo heshiiska safgarada ee dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa Soomaaliya ay dhinaca kale kula jirtaa heshiisyo iskaashi iyo sidoo kale difaac oo ay labada wadan ku wada danaysanayaan tanina waa sababta uu baarlamaanka Soomaaliya u daba joogo in heshiisyadaasi la ogaado iyadoo oo daaha ka rogaysa Soomaaliya inay ka soo horjeedo nolosha iyo horumarka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo aanay waxba ka bedelin talaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland qaado siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxana tani ay cadaynaysaa inay si cad uga soo horjeedaan madaxbanaanidii jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu biirtay wadanka Soomaaliya haatanna iyadoo Itali Soomaaliya isu qaybisay 5 maamul goboleed ay doonayso ka lixaad inay ku noqoto Soomaaliland tani oo baabactimo leh u muuqata ayaa waqtigan xaadirka ah ay mas'uuliyiinta Soomaaliya fashil iyo wajigabax siyaasadeed kala kulmeen dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ay ku doonayeen inay isku hortaagaan heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo saaka ka furmi waayay khilaaf u dhaxeeya xukuumadda iyo baarlamaanka kaasi oo ay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka mooshin keeneen iyaga oo doonayay in la dabagalo heshiisyada Itoobiya iyo lagula jiro wadanka Imaaraadka hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad uga soo horjeesatay tallaabadaasi wasiirka warfaafinta ee wadankaasi ayaana sheegay in mooshinkaasi uu yahay mid khalad ah inkastoo ay xildhibaanadu ku daba joogaan sheegeenna inay u yeerayaan sababta uu khalad u noqday wasiirka arrimaha gudaha ah ee wadanka Soomaaliya mustarfiqiina waxa uu ku baaqay habeennimadii xalay ahayd in soo bax lagaga hor imanayo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen la sameeyo maalmaha fooda inagu soo haya tani oo muujinaysa dawladda Soomaaliya inay quus ka taagan tahay talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda ayna marka kan doonayso dadka shacabka ah inay khalado oo tusto inay heshiiskan isku hortaagi karaan isu soo baxyo laga sameeyo magaalada Muqdisho waxana ay muujinaysaa wajigabax diblomaasiyadeed iyo inay siyaasadda ku hafteen mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ka arrimiya kuwaasi oo aan awood u lahayn inay is hortaagaan heshiiska isafgarada ee dhex maray dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo ay labada wadan dantooda ka dhex harkaan waxana cadaymo dheeraad ah laga helaya jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay dawlad madax bannaan oo aanay Soomaaliya waxba ka bedeli karin waxa gudaheeda ka socda